mid ka mid ah hoteelada raaxada ee uu leeyahay madaxweyne Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa marti gelin doona oo lagu qaban doona shirka wadamada G7 ka bisha June sanad 2020 ee fooday nagu soo haya. Waxaa sidaasi laga soo xigtay aqalka cad madaxa shaqaalaha aqalka cad Mick Mulvaney ayaa beeniyay in madaxweyne Trump uu dhaqaalaha ka faa'iidi doono shirkaasi lagu qabanayo mid ka mid ah hoteeladiisa. Master Mulvaney ayaa yiri Donald Trump waa nin caan ah, kaasi oo ay ku filan tahay isla markaasina uusan baahnayn caanimo dheeraada. Master Trump ayaa horey u sheegay inuusan ku yeelin doonin howlaha ururka Trump, isla markaasina uu ganacsiga maamulo wakiilkiisa. Master Mulvaney ayaa wariyayaasha u sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay kooxo soo indhaindhaysa loo saaray xulidda hoteelada, isla markaasina la bandhigay dhowr goobood oo shirka lagu qaban karo. Goobaha lagu soo bandhigay waxaa ku yaalaan California, Colorado, Hawaii, Florida, North Carolina iyo Utah. Ugu dambeyntii ayuu Master Mulvaney ay caddaatay in magaalada Doral ay tahay goobta ugu habboon ee shirkaasi lagu qabto. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Warka Star TV.